Master John Orasambi oo ah khabiir American oo degan magaalada Washington ee dalka Mareykanka kuna takhasusay arrimaha qaaradda Afrika ayaa ka digay in Soomaaliland qadiyadeeda geyso maxkamad caalamiga ah. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadii uu ka jeedinayay maalinta la soo noqoshada xornimada Soomaaliland 18 May waxa uu sheegay in uu qabo in Soomaaliland iyo Soomaaliya ku kala bixi karaan laba qodob midkood kuwaas oo kala wada hadalada caalamiga ah oo la raaciyo nidaamka wada hadalada caalamiga ah ee goobjoog ka yihiin dawladda iyo hay'ado caalamiga ah. Hadii qodobkaasi la waayo waxa uu soo bandhigay qodobka labaad oo ahaa in lagu kala bixi karo maxkamad caalamiga ah. Waxaanu yiri madaxweyne Biixi arinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeyaan maxkamada caalamiga ah oo aynu arintiina toos u geysano. Hase yeeshee khabiirkan waa soo socda arrimaha Soomaaliland iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa qoraal uu ku soo baahiyay barta uu ku leeyahay Twitter-ka 22 May waxa uu kaga digay aragtida in qadiyada Soomaaliland la geeyo maxkamad caalamiga ah. Waxaanu Mr. John Rosenbergeri dowladda Soomaaliland waxay sheegtay inay qorsheynayso in qadiyad la geeyo maxkamad caalamiga ah waa istaraatiijiyad lagu guuldareysanayo balse waxay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo in lagu helo galaangal meel kale loo sameeyo. Master John Rosenberg ayaa waxa uu ka mid ahaa la taliyayaasha musharaxa Michael Bloomberg oo ka mid ah musharaxiinta ka qayb gashay doorashada xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka dhexdiisa. Balse aan ku guuleysan waxaanu qormooyin ku saabsan siyaasadda dowladda Mareykanka ee Afrika ku baahiya wargeysyo kala duwan. Maxamed Soomaali, Televishanka Caalamiga Star TV.